دقاتيرتا تركيغا كسوغان سوماليا وحاي شاگان إني بلارين دوران هولا عافمادو اي كوادان مغالادا مقدشو سيدا فاهينتا وركانو مقدشين وغسو دير ايو إبراهيم شوق عسينو سومالي جنالو بيحينتا مغالادا مقدشو وغسو دير اي كدب مركي مغالادا مقدشة تركيغا هرقليان اسبتال عصب أولا قدبين اي عدرادا كالدوان اي وحاي شاگان إن اي سي بلارين دوران هولا عافماد اي هاتان اي كوادان سوماليا isbitaal kan oo laga furay xaruntii hore ee dugsiga sare ee Banaadir ayaa sida la sheegay waxa lagu dabin doonaa cudurada kala duwan sida cudurada ku dhaca caruurta wadna xanuunka cudurada haweenka indhaha iyo qaliin ay sameeyaan dhakhaatiir turkiyana maamulaha isbitaalka oo saxaafada ku soo wareejiyay qaba uu ka kooban yahay isbitaalka ayaa intaas ka dib sheegay in xaruntani caafimaad ay ku diyaariyeen qalab casri ah oo wax badan u tari kara dadka caafimaad darida haysto isagoo sidoo kale inta raaciyay in iminkaba ay jiraan 60 bukaan oo gargaar caafimaad ay u fidiyaan yidi barashada faaliyad iyo serious ilaa iyo 7 qaybood oo 7 branch ay hadda isticmaalka yani dhaqaatiirta ay haadirtaa oo shaqaynaysa la chojo qaybta caruurta dhaqtarka jooga oo specialist ah kadun doom göz qaybta göz jerrahi dahili ve kardiyoloji waxaad noo joogay dhaqtarka caruurta specialist ah dhaqtarka wadnaha cardiologist oo turki ah specialist ah dhaqtarka oo gynecology ah cudurada haweenka oo specialist ah dhaqtarka oo general surgery oo qalliinada ah oo professor ah dhaqtar indhaha qabilsan intaas hadda aad tusu shaqaynaysa joogto shaqada günde 70 tane hasta bakıyoruz maalintii waxaan qabilnaa ugu yaraan ila ilaha bukaan ah ayaa maalinta qabilnaa doktorlar Türkiye'de uzman doktorlar dhaqaatiirtu dhamaan waa dhaqaatiir turki ah dhamaantuna waa dhaqaatiir specialistayaal ah şimdi en yakında yakın bir zamanda tomografi ve diyaliz servislerimize hizmete girecek waqti ugu dhow sidoo dhaqsiyaha badan insha Allah Ibrahim Shaah Hussein Sheikh Somali Channel Muqdisho